السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داود يالكسر وادا ورك التلفزيون كعالمي إس بي سي وحلق أن يدين كجاي ماذا حرم تيسكو بعد مقالة بوسا سو ورك ويدين هيا نوحا أقوى وين داود يال مدحونا بوتلان عبد الولي محمد علي قاس أو قرا وكذا فريم مشروع عدد جنت ودوين كدق موين كبوتلان أرضي قاري سبقال تضباتي نيكو أرضي أمانت أبفريستي امتحان كوس أبسان فرصدو شقو أيسود لجيسي شركة إزقارسين تقول إستلكم سوماليا كولان لغو سوبان ديقا يسا مينتي كدالتي دوفانتي كلو فاتي قوال كقردفو أمانتي لغو قبتي مقالة بوساسي أحرون تقوال كباري مناسبة لغو تاغير ايه قدوميها عصوب ايه بارلمان كبوتلان او لغو قبطي مقالة باران ايه حرون تقوبل كسناك ايو مناسبة كلو لغو تاغير ايه قدوميها عصوب ايه بارلمان كبوتلان مدن ايه احمد علي حاشي او كد عدي مقالة دا هدافتمو قرنا وحن قد قلت دونا ورارك عسي وليبا ورارك لو ديرا ده هسا عتي قدر عديك قنع عسيقا مدحوينها بوتلان عبدولي قاسي يمانتي مقالة قروي عاسمة بوتلان وحا وكده فري مشروع عدد جنتا ودوين كدقموين كبوتلان سيدا واربحين تواركان وقروا ونقصوا دري عبد الرشيد بشير محمود مدحوينها الدولادة بنتلان عبدولي محمد علي قاس يامانتا مقالادة قروا وكده فري مشروع عدادة جنتا اديقا ودوين كبنتلان ولقهر قلنا يقبلادة بنتلان عبدولي محمد علي قاس مدحوينها الدولادة بنتلان وخطبت كتشي دي مناسبة دي لقود فري مشروعا ايا كودي راضي مهمة دا ودوين كو اليهين قودهان بنتلان وحونا انتا سكو دري انبلا وقصانت كعصوبة لبدا كوني اللحي طبانكا وبلاب دورا اسمها ودادا اسكو حدا قرو ويه قال كعيو والا ساعتان عنا مهمة قاري نوليه ودوين كو ودوين كو هالبولها واللايف لاينكا نوشا وي هالان نغود مدان هدا انكاها لينو ودادا نديرو runtii ah halbowlaha Puntland ama noqday socodka dadka iyo gaadiidka iyo ganacsiga intaba ama noqdaan wadooyinka kale oo fiir rool iska leeyahay degmooyinka iyo meelaha kale aad inta oo muhiim bay noqotaa wadankani saamara badan ku xiriyadana ku xilinaya mar walba hanays ma noqoto waxa weeye wado iyo biyo iyo jid waa in la helo jidkaas dhexmara magaalooyinka waxay saarayeen mas'uuliyadda degmada iyo gobolka iyo cid kale oo la wadaagtay masuulada iyada wixii ka baxsanina dabcan waa wax ka dhaxeeya hay'adda wadooyinka iyo dawladda Puntland inay ka wada shaqeeyaan way taayna dayactiro rajayna marka wadada hadda garowey gaalkacayo in dhawaan usha January sanad soo socda la bilaabo dhismaheedi insha Allahu wadadan garowey ila boosaasana ayadu dee way dhaantahay wada ka cusub ahayd wana fiican tahay laakiin standardkeedan lagu hayo la maintain gareeyo waa wax aad muhiim ah waxa ka badan waxa gudbi doonaa dalku ma aha jidka dheer ee afarta magaalada ku taale dalku waa tiro badan yahay dadku inta kale ku nool yihiin iyaga laftooda waxay rabaan jid in loo geeyo iyaga laftooda waxay rabaan in ay access u helaan ama si ay yani u helaan fudud u helaan in ay ka qayb qaataan oo la gaarsiiyo adeegyada bulshada dhanka kalena madaxweynaha Puntland ayaa madaxda degmooyinka ku booriyay inay ka shaqeeyaan fulinta mashruucan oo uu sheegay in hadii uu baaqdo ay noqon doonto fursad aan dalka dib u soo mari doonin tan hadda ku guuldareysanad waxa weeye kuwa dambe imaanaya ma jiraan marka maadaama mashruucu mashruuc bilow yahay waxa rabaa xil gaar ah inay iska saartaan hawsha iyada sida ugu wanaagsan ugu dhaqsiyaha badan ugu tayada iyo quality-ga wanaagsan inaad ugu hirgelisaan hawsha ayaa la idinka rabaa degmooyinka dadkuna way eegayaan annana waa idin dhowrayna insha Allah daafurka mashruucan ayaa ku soo beegmaya xilli wadada halbowlaha oo isku xirta magaalada Garoowe iyo Gaalkacyo ay dhibaato ku qabaan gaadiidka iyo dadka u kala safra gobolada Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya Cabdirashid Bashir Maxamuud SBC Garoowe taliyaha ciidanka midowga Afrika ee AMISOM ayaa maanta waxa uu ka warbixiyay howlgalo amni oo ay ka sameeyeen magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan
عبد القادر نداره يا وربحين تور كان نص دري. معلمه يوجد بي وح قيبك ميدا قبل كان هيران كسرعون يي. هالقل الوح قيجنا يا مان ككاسيو يسمين يين. إذا ماذا ميدا وأفريقيا كسران قبل كان هيران. إذا ماذا هالقل ككسمين يي قيبك ميدا قبل كان هيران. وح ونش هجاي إن هالقل كان عايسي ودي دونان. ويعني ما قاعد حلاها الله بحذيل لا يدرس عمل أسوي. هو كان فلنا وحكو صف سنة ماركت عدو أنا نوش هجاي. مال بورتن كحكت لحدة كيلومتر وعلى النور لا راه اللي عدو جا عدو نوش أيضا بوها عدو حلو كسو أيضا هاي ولا غور تجا سلام نمو حاجة لو كبرنا من كعب حناي سعدو جا غور تجا إنه كبرنا وحوا دفاع وجوه رايا كبرنا خلنا كابو يود بس عد وتيرناي اللي جا عدو جي بور حكوا بور هذا حقنا يانكو كلناي عدو جيوان بابيناي انتو جوهرسي شدو جوهرسي شدو اللي بعدو سعناي وحن جرناي عل نور نشيل هاين انكو سعناي عل نور كي عدو جي مارك تي اللي عند ماشي انكو سوس عنا الجلو سوجر نس أفر كيلومتر يوهل كان جوهلاي تدبر وانكدلناي صدح وانك سوق بناي أنا كان نبي أنا قد دعوان اللي جا صدح ذا لنا سوق بناي ننجيله ولا دها نن محمد علي نن حسن هل كان كويه دنا يبقى قصون عن وأمريكي وجوه الرئيسي إذا ماذا أمي سوما يهرجل كسميان قيبة كميدا مجلة بلد وينه يدو سراكيش كوسوغان قبل كهيران أي شجان إن أي سي ودي دونان هرجل ده نيل وحق جنا يو أمان كجودة هرجل ده سعر سعتان بهرجل جوتا إذا ماذا أمي سوما جارهان كوا جبوتي وها لسعتين إن أي سектор كأفراد جوبان سيدا جارهان مجلة بلد وينه ينواحي جيدا مغالدة بولا برده ايو جالا لقصي مركا هولغلدو دينا ديوا جوكتو هدوالبا او سعودا هكاد ملاها مربا مركا كاسي دنبايانا ديوا دو جيدان وحويان اينا يقول اي سوهوينيان اي حدوغا كسوهوينيان انتا بدنا دقمو ينكي قوبل كهيران اي حريسيين انتي ماها يعني ما عنديتك اذا ما ذهيل ولا الكلية إني يعني حق الدوالك هي حرينتا عذوة لغا حرين ايو ميلها وجوه ايو طولونك وجوه كليا ماها حق هرومركا سيدو كالي ايو كاقيب قاطع وحن نسيبونا اغا ان عالهير قليني ايربوركي مغالي ذا بولا برده وحويان ما انتا دادكو اي ادي ادكو فرح سيهين ودادكو اي كسو الدقيان كان بوفيان باهدو دانا اي كفوشنيان مركا رمتي وارين نغاق عادتي مدى سدح بالوضة يانكو هولانين عبد القادر عمر ابراهيم عبد القادر نظارة اذا عدي تي فيغا اس بي سي بلد وين هاتن هدا وديال ان ولي حنو دنكاسي ولي بس سومالي لان او قيبا كميدا قبلا داسي سياد اللوغا سودوويي دورشادي شلايكا دعدي قدها سومالي لان غارهان حسبيغا كلميي waxa warbixinada noo soo kala diray wariyashin halkaas inooga soo warhama qaar ka tirsan wax garadka iyo dhalinyarada gobolka saaxiley magaalada barbare ayaa taageero muujiyay musharaxnimada muuse biixi cabdi ee maalintii shalay ay ku guuleysteen 5 sano soo socda oo hoggaaminaya xisbiga kulmiye waxaana hadaladoodii kamid ahaa tan waxaanu ku taageereynaa madaxweynaha mustaqbalka 5 sano soo socda muuse biixi cabdi ku xigeenkiisa cabdiraxmaan seelici waxaan leenahay hambalyo guul baan ku rajaynaynaa waxaan leenahay in gudoomiye madaxweyne waxaan leenahay reer saaxil way ku taageersan yihiin waan ku soo dhaweynayaan waxaan ku rajaynaynaa khair iyo bashbashiyo barwaaqo iyo guul dambe marka doorashada noqoto guul dambe aan ugu rajaynaynaa reer saaxil waad ku xisaabtanaysaa waad ku dalgalaysaa waxaan halkan isagana hambalyo uga diraya madaxweyne jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweyne maxamed axmed xamuud siilayo oo kartay maanta in isagoo xaq u leh inuu tartamo shanti sano ee dambe uu uga danaasilay iska rabtaarilo taageerlo madaxweynaha mustaqbalka muuse biixi cabdi ayuu ku saabsan yahay waxaan leenahay marka hore waxaan hambalyeynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan ku hambalyeynaa inuu gartay badbaadadii dalka
بتبادلي حسبك بتبادلي أمتا ما دام أو ما أنت وقتنا سلي إن ما أنت وقرب كيسي أما هي الكيسي كوات ومدحونها ما أنت بركيسة شامس كيسة وصيو ألكم واحد نقطة غيرنا قدومي حسبك كلبية مشاهد مصبيح عبدي سيدا ونكسن مالك شلاها غوبرني مدلة الوعودي أيام كنت أجرينا مدحوينا أنا أذبان وما هذا علينا هل كان وحنا سكون مد إن أنا كعدينه إن أنا هيل يهو لجرب تاجنا هاي مظنة مصبيح عبدي مدحوينا عشان تصنع صوص عطاء يكو حجين كيسة عبد الرحمن سيلعي وحم مركك هو بعد ما تسك الإله سبحانه وتعالى مرك لبعضنا الله جرنسي مدحوين سيرايو إن إسقاط شن سنة صوص عطاء ترتمي كرا وما أنت ساحب بدي وقول تناسلو قول بان مدحون السيران يلا ينحي ما نروح عن السلام يا دلوين هاي برتنس كقومي هير قبل كالساحل أنا جاكو هذا يف قبل كالساحل وحن تاجر يا مركو هو رسا قاله هذا حس بقى كل مية خاصة عن قاله يسبو يدانت سبورتس كقبل كالساحل خاصة وحن تاجر يا قاله هذا حس بقى كل مية كتير قبل كالساحل وصيف عن يقولوا قريب قاتي هو قايمية حس بقى كل مية شنتس أردي قارة سنة بقول إيو تضبعات أردي يا ما أنت يوحي أوفرستان فرصدا شقاء إصابن لكتي شركة إزغارسين تقولي تلكم سمالي حرم تيدا مقالة بوساسو واربحين تواركن وحينو هيا محمد موسى ترسن أرديدا نوغاري سي بغول كوبية تضبات نردية يامان تيوفريستي امتحامك غننت معاميش شركة قولي سكاسيو كدعي حرم تجامعة باري أفريكا فرع ذا مقالة بوساسو وحانا كسو غيب غلي ماريا شركة قوليس هقانك حريرك ددوينها مضحا هولقال لضه هي مسؤولين كليو كسعودي شركة قوليس أرضي ذن أيا دمان تود أترتمى يي لح بوصو أي صوبن نكتاي شركة دا إسكارسين تا قوليس كواسي والا الشيغي إن لغوك لا حولان دونون نتيجة دا امتحامك ومان تايو فريستين وحانا وغورين هذا الكاقاتي الشيخ فواد محمود حاجي نور وحاو جيدان هدير لح جاقا لو ترتمى يا لح جاقو بقول إيا تدباتن إيا كو أرضي إيا كبادن باسو دل بضي وامتحان قليشا وحي كتو سينيسا شغالا آنت دل كينا كجرتا ساس درادي دتكال ربعيني دل كان بتبادية شقو أبوران هجاميان إذن كوي هذه مركز الليردي أن الجامعيين تها مشكول كويهم ومدليا أنا قاعد وما عشان حبعي أرسنال على جبدي موجودة وحركة سائن عقل جاينا يوم هنكين وأد مركز أوليته وأين قفكو كسر إحنا كنا صوتوسا سير سومالي أبد بادسا سير الليردي أنت على أكشقة وهشة سير ذلك أبو هجاجة سير نبض كهشة سير هي بدي يشرف كهشة أسقوا آخر ذي سينا أن كتجين وابتغي فيما أتاك الله الدار الآخرة ولا تنسى نصيبك من الدنيا وحلل لك سي اخرك ودرب الدنيا دادنا هي الاول وحل رب امد مسلمك ان برواقه كنولاته نبت قليه ان يكون نولاته هيبه يا شرف ان يكون نولاته عافيمات ان يكون نولاته كليه لا سغيا يا شعبك دليره شورتلي وشكرنا يا يعني دليره تشنيسا او هله هدي له له امدن وهغاغيسا قبيله بدريات كعي دور كنقطا dhalinyarada umada hagaagta insha Allah gool baan idin rajaynayaa wallahi subhanahu wa ta'ala aala sido kale waxa isna munaasabada ka hadlay maareeyaha shirkada Goli Saciid Aadan Ahmed waxa uu sheegay in aqoon lagu xulan doono shaqaalaha ay qaadanayso shirkada Goli si ay shaqadu u ahaato mid nadiif ah salaanta ka bacdi runtii arintan meesha hadda ka muuqata dhiciyo marka laga fiiriyo waa farxad bay ka noqonaysa waayo sidii ragii ugu horeeyay sheegeen 12 sano ka hor hadii jaga saano kala tartamaya lama heli karin 12 qof ka badan oo jaamacayeen laakiin maanta intaan baa soo fariisatay arintaasii waxay ay farxad u tahay ama ay sharaf tahay ee jaamacadihii ragga soo saaray oo ay ugu horeeyaan kuwa wadanka dadkan hadda meesha fariisanaya 600% in ka badan ee dalka ka soo bixeen inta kalena ila secondary ee waxa lagu soo saaray waxbarashadii wadanka baad bubur ee wixii ay qabteen way ragas runtii antaasi waa sharaf way ee dhinaca kale anaga hadaan hay goolis waxa sharaf noo ah inaannu intaas oo qof aanu tartan gelino ee waanu qaadan karnay sidii horeba loo sheegay hoos waa looga yeeri karay wadankana waa ogtiin oo shaqala aantu way badan tahay laakiin arintaasi ee shirkadda radan uma aha mujtaba radan uma aha ee 4.5 waa waxa meeshana dhigay hadda umadna naga adduunka naga hoos mariyay in dadka lagu reer hebel iyo reer qofka lagu magacaabo laakiin shirkadu waxay go'aansatay inay dadka aqoonta ku qaadato
shirkadda goolis ayaa sheegtay in shaqaalaha ay qaadanayso ay ku xulan doonto aqoontooda isla markaasna lagu kala bixi doono imtixaankan si loo hubiyo jaamacadaha ay ka soo baxeen xilli ay Soomaaliya ka jirto shaqo la'aan baahsan taasi oo haysata dhalinyarada waxbarashada jaamacadaha soo dhameysatay maxamed muuse tarsan SBC boosaaso kulan lagu soo bandhigay saameyntii ka dhalatay duufaantii ku dhufatay gobolka Gardafu ee Puntland ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Boosaaso Cabdinaasir Daacad ayaa warbixinta warkaan noo haya kulankan oo maanta lagu qabtay xarunta rugta ganacsiga ee warshadaha ee Puntland ayaa waxaa lagu soo bandhigay sawiray sidoo kale muuqaal ka turjumay saameynta qasaaraha la u geysteen roobabka iyo duufaanaha iswatay ee ka daay deegaanka ka tirsan Puntland si gaar ah gobolka Gardafu ee Puntland ana kulankan si gaar ah loogu soo bandhigay intuu socday wadooyin ay roobabka gooyay xoolo dhintay dhismayaal dumay iyo waliba beero ay jireen waxaana kulankan ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gardafu isimo aqoonyahanno ganacsato iyo mas'uuliyiin ka socda hay'adaha khayriga ee ka shaqeeya deegaanada Puntland gudoomiyaha gobolka Gardafu ee Puntland mudane Cabdiqaadir Siidi oo ugu horeyn kulanka furay ayaa uga mahadceliyay ka qaybgalayaasha kulanka sida ay uga soo qayb galeen waxaana uu ka waramay qasaaraha ay u geysteen roobabkaas iyo duufaanaha iswatay deegaanka ka tirsan Puntland gaar ahaan gobolka Gardafu waxa weeye dhibtu waa ballaaran tahay qeyrkana waa weyn yahay laakiin dhibtu waxa weeye Soomaali hadaan nahay waxa weeye dagaalada si ay u dhaceen ba ilaa hadda jiritaankeena hadaanan isku gurman isku dul noolaan isku arxaamin Soomaali way baabi ilaahay Soomaali magac Soomaali uu baabi ilaaha oo halna kama hareen marka anoo taaka aan baqaadaya waxaan niga wada codsanaya sidii aan dhulalkeena Soomaaliya geeska gees aan ugu gurman jirnay uguna gurmano oo haddana ay raas caseer ugu dambeysay in aan walaalahayaga reer Gardafu oo jidadkii laf dhabarku ahaa ay isugu gudbi jireen oo hantidoodii iyo waxay xoolahoodiiba marsan jireen oo baabaay 170 jidadkii lafa goray xoogaad waa dareemi kartaan dadkii dad xoogsato weeye bad iyo xijja ahaa beerihii dad badan baa beero ka dhamaaday dad badan baa badii waxay ku adeegsan jireen ilaa iyo 5 degmo gunbax ilaa iyo maaragtay murcayo intuu dhaxaysa 5 degmo ee gobolka Gardafu gudoomiyaha guddi ka soo jeeda deegaanka oo loo xirsaaray oo gurmashada dadkan dhibaateysan oo lagu magacaabo Axmed Maxamed Ciise ayaa dhankiisa ugu baaqay shacabka iyo dowladda Puntland inay u istaagaan sidii loogu gurman lahaa dadkaasi walaalahooda dhibaatadu gaadhay haddaan guddiga nahay ka soo dhexbaxay mujtamaca ee gobolka Gardafu waxaanu baaq u soo jeedinaynaa dowladda Puntland ganacsatada Soomaaliyeed meel kasta ha joogo hadduu Muqdisho joogo hadduu Kismaayo joogo hadduu Hargeysa joogo iyo hadduu Boosaaso joogaba waxaan baaq u jeedinaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya golaha xukuumadda iyo golaha sharci dejinta baaq ayaguna wuxuu yahay waa u jeedaan xaaladdu meesha marayso oo taagan tahay in dadkaas meesha ku nool la siiyo waxay ku badbaadaan hadday wada furan loo furi lahaa iyo hadii quud lala gaari lahaa Sheikh Daahir oo Cabdi oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaa ugu baaqay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed si gaar ah shacabka Puntland iyo dowladduba inay meel qura uga soo wada jeestaan u gurmashada dadka walaalahooda waxaana Sheikh uu si gaar ah u sheegay in lagu filan yahay hadii loo istaago wax u qabashada dadkaasi waxa loo baahan yahay hadda waxqabad sida hortaba loo yiri وتعاونوا على البر والتقوى إلهي سبحانه وتعالى وحي خيره حين أمري أنا سوبر برجوك سنو سوبر قارنو والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه كرقار بالله إنا قربا يو إنا برجوك سنو إلهي نأبر إنو طفان تنبئين نكوي من ذرنا إلهي تذكاك إلاليو وحبديلو في عنا أسيو روحا قباه horeen tijaari badan baan u haynay inaan ku filanahay shartii umba ku xiran inaan xoolaha bixino qof kasta bixiyo gurmad guud aan sameeyno waliba gaar ahaan maamulka ay sameeyaan iyagu ugu horeeyaan dadka wax bixinaya afayeenka ismada Puntland garaad Cabdullaahi Cali Ciid oo ka mid ah ismada kulanka ka qayb gashay ayaa dhankiisa ku dhaliilay dowladda wax u qabasho la'aanta dadkaasi ilaahayna haydin la qabto iyagana allah u gargaaro dawladda oo hay'adahan u yeedhayna waa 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 waa
ودار ما هو ربع دين قال وين هاي التماطاي ولا لا سارتا ما هذا الباوحة هذا الباوحة على سلايا أبو على سلايا أبو هلا كع هلا تدالو الله إذا لقبته يجنا إلهي نصر خير قبها الله سيد الصومار هل كان متاجر هذا وبوسا صوت بلوغاده هذا دوانا يهيد مركي يكو دوفتين روابب دوفانا و تديغا نفرا بدن و كترسن بنتلان حبا قوبان ناده قوبال كردفو وعنا روب كاسو سامين وينكو يشي دمان كاباياشي نولاشا ايداد كاكو داقن قوبال كاسي وعنا كولان كيمان تسيقارا لوغو باغي قود اهان شعب كاسوماليه ده ان او قرمدان داد كاسي والاله هو ده دباتو دو قاده عبدناس رحمة الحاجي عبدناس دادو رباهين ته SBC حرون تغنع سيقا بنتلان بوساسو munaasabad si ballaaran loo soo agaasimay oo lagu taageeray gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka Puntland ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Baran ee xarunta gobolka Sanaag sida warbixinta warkan uu nagu soo diray Saciid Cabdullaahi Tiij magaalada Baran ee xarunta gobolka Sanaag ayaa waxaa ka dhacday munaasabad lagu taageeray gudoomiyaha baarlamaanka dawladda Puntland Xildhibaan Axmed Cali Xaashi munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka heer gobol heer degmo isku duwayaasha wasaaradaha saraakiisha munaasabadan taageerada ah ayaa waxa si rasmi ah u furtay maayirka xigeenka degmada Baran ahna ku simaha maayirka degmada waa taageerada waxay ahayd gudoomiyaha baarlamaanka cusub mudane Axmed Cali Xaashi inaan sidii aan u taageeri lahayn aan soo saaro baaq marka waxaan leenahay Axmed waa kusoo dhawow waan kusoo dhaweeyneena waan ku faraxsanahay imaatinkaaga iyo maxayay qabashada xilka aad qabtaa ilaahayna ha ku garab galo sidoo kale waxa ayaguna ka hadlay munaasabadan isimo nabadoono wax garad iyo haween oo dhamaantood hambalyo iyo bogaadin u diray gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka Puntland mudane Axmed Cali Xaashi marka hore waxaan leenahay anagoo ka wakiila isimadii gobolka Sanaag anagoo ka wakiila iyo dadweynaha waxaan kugu soo dhaweeyneynaa qalbi furan iyo salaan iyo duco waxaan leenahay xilka aad qabatay Allah ku fududeeyo Ilaahayna kula garab galo gudoomiyaha cusub oo Axmed Cali Xaashi waan soo dhaweeyneynaa waxaan una hambalyeeyneynaa xilka uu qabtay baan ku hambalyeeyneynaa Axmed Cali Xaashi hore waad u qabatay xilka kii labaadna waa kan waxa weeye kan saddexaad u hawlgal aad iyo aad baan u soo dhaweeyneynaa Axmed Cali Xaashi sida hore loo sheegay deeg gudoomiyaha waa ahaan jiray xafiiskana haddana waa fadhiyo xubin baarlamaanka ah buu ka mid ahaa waxaan leeyahay Axmed Cali Xaashi hambalyo taageero iyo hambalyo raisul baarlamaanka shalay codka la siiyay waa soo dhaweeyna waanu taageereynaa waanu ku taageereynaa haddaan nahay ummada degan gobolka Sanaag arintaas aad iyo aad baan ugu taageeray waxaan leenahay hambalyo waxaan leenahay Ilaahay ha ka dhigo mid si cadaalad ugu shaqeeyo arrimahaagana ha ku fududeeyo waxaan soo dhaweynayaa hambalyada Axmed Cali Xaashi oo shalay loo doortay gudoomiyaha baarlamaanka Puntland munaasabadan ayaa waxaa si rasmi ah u soo xiray bara saabka gobolka Maxamuud Ismaaciil Ciyoon runtii waxaan filayaa hambalyada iyo bogaadinta dhammaan gobollada Puntland oo dhan inay maanta iyo berrito ay ka dhici doonto taas oo maaragtay ujeedadeedu ay tahay aqlabiyadii baarlamaanka ee golaha shacabka ee bulshada matalaysay markii ay gudoomiyaha baarlamaanka u doorteen xildhibaan Axmed Cali Xaashi ayaa shacabkii matalayeena sidaasi leeg ugu soo dhaweynayaan oo maanta gobolka Sanaag shacabkii iyo maamulkii gobolka iyo degmaduba halkan ay uga soo jeedinayaan gudoomiyaha baarlamaanka ee cusub oo ay maartay ku bogaadinayaan maartay doorashada loo doortay xilka gudoomiyaha golaha shacabka ee Puntland waxaan leenahay ilaah waxaan kaaga rajaynayaa xilku waa culus yahay ilaah subxaanahu wa ta'ala uu kugu asturo Saciid Cabdullaahi Tiij ee TV SBC magaalada Baran
isla wararkaas ayaan ku guda jirnaayay gudoonka baarlamaanka Puntland oo qayb kala duwan oo dalka laga soo dhaweeyay sidoo kale munaasabad lagu taageeray gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka Puntland mudane Ahmed Cali Haashi ayaa waxa lagu qabtay magaalada Hadaaftimo isla warbixinta warkan waa kan tiij markale agoow ku maantiyo hanaadkii la dhasho hartiga reer tolka xaliyeeyo ubay ku oran adna hilki wow hantida haye xumaanka dhowr dalkiyo dadka baaki anfacaya haw magaalada Hadaaftimo ayaa waxaa ka dhacday munaasabad lagu taageerayo looguna hambalyeenayo gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka dowladda Puntland mudane Ahmed Cali Haashi munaasabadan ayaa waxaa soo qabanqaabiyay محمد سعيد شيره إيه على عبد الله دبشيد مناسبتنا يا وحكا سو قيب كان مسؤوليته هير ديده حافظها مغالده قنعصت عقال هوين اي وحكره دادو تيره بدن مناسبتنا يا وحا او هورنتي فري او كهله مايرك مغالده هدافته محمد عبد الرحمن محمد وحقا كان ان اسغنمي ان انو كوموجينو تاغيردا ان احمد علي حاشو قدبيا برلمانك لو دورتي ان هلكا امبري او جيدنا هذا اوناي bulshada reer Hadaaftimo aniga oo ku hadlaya magaca bulshada iyo magacaygaba waxaan leenahay ilaahay xilkaa uu ku dhiibay ha kugu asturo hana ku fududeeyo sidoo kale dhanka bulshadii ka soo qayb gashay ayaa iyaguna hambalyo iyo duco u diray guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka dowladda Puntland mudane Ahmed Cali Haashi afladan waxaa lagu taageerayaa ama yacni marka aanu ku soo dhaweynaynaa ama ku hambalyeynaynaa waxa weeyaan gudoomiyaha cusub ee Ahmed Cali Haashi waxaanu leenahay ku soo dhawow Ilaahay ha ku guuleeyo kii dalkiisa iyo dadkiisa anfacay ba Allah ka dhigo waxaan halka ku soo dhaweynaa oo ku salaamaynaa gudoomiyaha cusub oo Puntland Ahmed Cali Haashi waxaanu leenahay xilka ilaahay ku kartay lagu dhiibay aad iyo aad ilaahay kugu fududeeyo sababta qiimiga badan ee sida wanaagsan loo soo abaabulay waa hambalyo iyo bogaadin loo dirayo gudoomiyaha baarlamaanka Ahmed Cali Haashi oo ku guuleystay inuu xilka qabto waxaan leenahay marka hore waa ku hambalyeynaynaa marka xigana waa ku ducaynaynaa xilka in ilaahay kugu asturo waxaan aad ugu rajaynaynaa Ahmed Cali Haashi in ilaahay u fududeeyo kuna guuleeyo xilka mar labaad dib loogu doortay innagoo ah mandaqada Hadaaftimo oo ah magaaladii uu ka soo jeeday xildhibaanku waxaynu isugu nimi sidii aynu taageero ugu muujin lahayn uguna hambalyeyn lahayn waxaan u hambalyeynaynaa gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka Puntland ee ku guuleystay inuu noqdo gudoomiye horena uu ahaan jiray oo hadda koor oo waayo aragnimo u lahaa Ahmed Cali Haashi waxaan leenahay hambalyo taageero iyo hambalyo ayaanu muujinaynaa waa u ducaynaynaa waa nin xilka khibrad u leh oo aqoon u leh oo hore u soo qabtay waa nin lagu aamini karaa oo aqoon yahay oo professor ah waxaanu leenahay xilka ballaaran oo aad ilaahay ku fududeeyo waxaanu leenahay Ahmed Cali Haashi xilka uu ka soo bixi karaa uuna qaban karaa dhammaan tiga waxaanu ka uga hambalyeynaynaa mudanaha waana soo dhaafay shaqeyn waan xilka ka soo bixi ahaan karo khibradna wala horena u soo qabtay gudoomiyaha soo dhawow xilkana ilaahay ku fudayo ilaahay kaagama dhigo kii aad ku filmowdid ilaahay kaaga dhigo ku fudayo ha kula garab galo waxaan leenahay ilaahay xilka ha kula garab galo ilaahay kugu guuleeyo ilaahay kula qabto kii dalkaaga iyo dadkaaga wax naafi u lahaa ilaahay kaa dhigo halka waxa la isugu yimid xaflada Ahmed Cali Haashi gudoomiyaha cusub lagana hambalyeynayo ayaanu salaamaynaa soona dhoweynaynaa ducaana ugu dareynaa xilkaa uu qabtay si uga soo baxo hambalyo u diraya gudoomiyaha ku guuleystay waxaan leenahay hambalyo boqolkiiba boqol waa salaamaynaa waan u ducaynaynaa dhammaantayo Sayid Cabdilaahi Tiij idaacadda TV-ga SBC magaalada taariikhiga Hadaaftimo daawadayaal guud ahaan intaas ayaan ku soo afmeerinaa warkii oo aad ka daawanayseen xilligan telefishinka caalamiga SBC anigoo Yuusuf ayaa idin waramaya warkan warka xiga intaa ku kulmi doono waxa idinkaga tageynaa sidaasi nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh